wa tabar ay doorkiisu leeyihiin ururka dhalinyarada ee kulan sano ka shaqeeya u gargaarida bulshada dhinaca caafimaadka taageerida dadka tabaaleysan iyo doorkooda ku aadan in la dhiirigeliyo waxbarashada ay maanta ardayda dugsiyada sare ka qalinjibiyay qaarkood gudaha magaalada Muqdisho ay ugu qabteen tabar ku aadan caqabadaha soo wajahaya ardayga xilliga waxbarashada sare sida uga gudbi lahaa iyo sida haboon ee ardayga uu isticmaali lahaa ugana faa'iideysan karo adeegyada tiknoolajiyada dunida ee iminka. Ururka kulansan ee bulshada Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan ka taageera gaar ahaan waaxda waxbarashada ayaa lahaa agaasinka tababarkan. Muna Jaamac Cali waa agaasimaha waaxda waxbarashada ee ururka dhalinyarada ee u heeliyay bulshada ee kulansan youth waxa ay daafurtay tababarka iyo ujeedada ardayda tababarkan loo siinayo. Waxaan si fiican u bogaadinayaa dhalinyarada Soomaalida ah oo aad iyo aad iyo aad weliba ugu jiro jahliga in mugdiga in laga soo baxo iftiinkana lagu bedelo jahliga aqoon lagu bedelo. Intaas kadib qalinka waa saaxiibka dhabta ah ee nolosha, qof walba iftiinka uu rabana ku hagi karo. Waxaan leeyahay waxbarashada mid hadda dhammaanaysa maahan, mid biri dhammaanaysana maahan, qof walbeeta nolosha aa wax ka barayso. Nasiibka haydin caawiyo, waxbarashadiina kusii dadaala. Waa bogaadinaynaa sida sharafta leh aad ugu soo baxdeen heerka koowaad ee waxbarashada, sida sharafta leh aa u haminaysiin heegsiga nolosha ee sare. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu idinla garab galo. Bixinta duruusan oo ay jeedinayeen macalimiin khibrad sare u leh dhinaca waxbarashada ayaa ka mid ah Dr. Xasan Maxamed Sayid oo darajadiisa waxbarashada ay gaarsiisan tahay heerka PhD-ga. Tababarka ayuu bixinayay cashiro ku aadan ardayga iyo doorka doorashadiisa jaamacadda iyo dooqa kulliyadda ayuu wax ka bixinayay. Ardayga oo waqtigiisa jadweeleeya ayaa u horseedi kara in uu ku guuleysto yoolkiisa waxay ka mid ahaayeen erayada Dr. Xasan Maxamed Sayid oo ahaa professorka aana dhakhtarka bixinayay tababarka. Waxyaabaha samayn karto waxaa ka mid ah get first thing done first. Waxyaabaha ha ku kala horeeya, priority ha ku kala hada. Shaygaani waa inaan qabtaa waqti hebel, time u samee. Waxyaabaha oo strategiska ah oo badanaa time managementiga looga faa'iidi karo waxaa ka mid ah ugu habboon inaad samaysato weekly calendar, task calendar. Calendar aad samaysana waxaa leedahay weekend maxaa laga rabaa. Weekend waxaan rabaa inaan qabto 1, 2, 3, 4, 5 shan waxyaabood, lix waxyaabood, meel ha kuugu dhagaraadaan, time ha kuu lahaadaan. Marka waqtigaada saa u kala qorshayso, saa u kala qorshayso. Compromise your sleep. Waa ku soo celinayaa mar kale. Inaad compromise your sleep waxa keeni kara inaad waqtigaada aad ka faa'iideysan. Sidoo kale macalimiinta tababarka bixinaya waxaa ka mid ah Engineer Cabdiraxmaan Jeelani Cumar oo dhinaca IT-ga isagu darajada masterka ka haysta. Wuxuu bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwa inta badan aan waqti maalaayacna kulumin adeegsiga aaladaha internetka balse ay uga faa'iideystaan in ay wax bartaan. Marka runtii aad iyo aad aan ugu riyaaqay waxqabadka qororka mawduuca aniga aan ku qoranahay iyo injineerka editorka iga horeeyay Xasan, runtii waxa waaye complimentary, waa wax isdhamaystiraya, waa idinka fresha tihiin. Hadda waxaa soo dhamaysteen dugsi sare, dugsiga sare manaahijta wax badana hadda laga bedelay, ICT program lagu soo daray, Allahu musta'aan. Waagii hore business iyo management iyo sidoo kale accounting oo kale manaahijta kuma jirin, laakiin haddeertaan almost updated tihiin. Technology-da waa la jaanqaadaysaan. Kulansan youth oo ah gole dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood isu abaabulay waxay u saageen taageerida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dadka tabaaleysan oo la gargaaro, waana door ku dayasho mudan. Maxamed Saalax Iile waa gudoomiye ku xigeenka ururka dhalinyarada kulansan, waxa uu kaga mahadceliyay macalimiinta hannaanka bixinta casharada iyo sida ardayda ay uga faa'iideysteen. Go'aanada aad qaadan doontaan ee waxbarashadeena ku salaysan, go'aanada aad qaadan doontaan iyo waqtiga aad gelin doontaan iyo taymkiina aad manage garayn doontaan, teknolojiyadu saameynta idinku yeelan doonto dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba markaad waxbaranaysid saameyn badan bay idinku yeelanaysaa. Inaanay iyadu idihagin sidii doktorka uu sheegay oo aydan daba socon, haddaad daba socotaan waxbarashadiina dhaawac badan bay u geysan doontaa. Maanta waan filayaa wax maskaxda bini aadamka wax la dhiso waxa ugu wanaagsan
وبنيادك مسكحد يسير له بسوا فأنتوا حال إذا كان لسه سيدا دجال كهادو قل له هيدين سيدا أفرت السنة ده حدا عادو حدا له هيدين سيدا أفرت السنة عاد نقول له هيدين قف كي عاد أفر سنة كهر أحد يقف كا أفر سنة كده بعد نقول دوتين دفرس يقول حياة ما أنتوا قان كهذا إن القاعدة هان وأكون قار كمدة أرديد كفى إذا سيتو بركة الله لي تلفزيون هذا سيدا عن أدورن كرا فكرتي عربة بس وهي نيدي كجري iyo su'aasha jawaabteed ayaa is waafaqay alxamdulillaah aad baad u mahadsantiin hadu waxa aaminsanahay in aniga jaamacadda sida aan u dooran karo faculty-ga ay rabo dooran karo sida faculty-ga aan u dooran karo aan u dooran lahayn iyo caqabadaha ka horeeyay inta faculty-ga dooranin waxa si wanaagsan noogu jaahil bixiyay doktorka ugu dambeyntiina waxa halka lagu bixiyay shahaadooyin lagu doonsiyay macallimiinta tababarka bixinayay sidoo kale ardayda ayaa la siiyay shahaadooyin ka qaybgalka tababarka maanta ee kulansan qaybta waxbarashada ay soo agaasimeen si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN-kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.